subax wanaagsan halkaan wariyada kulmi ku soo dhawaada qodobada warka subax koodu daran laba wiil oo lagu gooracay xaafada gubta ee degmada Dayneele dabqa saragisay oo ka kacay suuq bacaad oo ku yaala degmada Yaqshiida gobolka Banaadir maxkamada ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday laba nin oo mid kamid ah hore u dilay xaaskiisa hukoomada Soomaaliya oo ka dalbatay dadka ku nool Muqdisho inay dhigaan banaabaxay kaga soo horjeedaan shabaab madaxweynaha Soomaaliya oo maanta ciidamada ka tirsan dawladda toobar ugu soo xiray dalka Uganda guddiga doorashooyinka Puntland oo shaaciyay tirada dadka diiwaan geliyay ee degmooyinkii deegaanada maamulkaas tirada dadka ku dhintay dhul gariir ka dhacay dalka Ecuador oo korortay madaxweynaha Ruushka oo saaka socda lama filaan ku tagay magaalada Mariupol ee dalka Ukraine Udoona Somali Sudanese Hospital daryeel daween iyo dhaqaatiirti khibrad lehayd ee dibadda loo aadi jiray bartelmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena marka la soo xanaagsan dhigaysiyaal saaka waahad waa 19ka bisha Maarso sanadku waa 2023 deeqa Maxamuud Maxamed ayaa saakina warmeysa mahadsanid war soo saareena saaka Xasan Maxamed Hussein subax wanaagsan dhigaysiyaal markale u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo intaasii ka faahfaahsan laba wiil ayaa lagu gowracay xaafada gubta ee degmada Dayneele Cali Cilmi Salaad hayno waramo Ragu weesan ayaa xaafada gubta ku dilay laba wiil oo dhalinyaro ah xalay fiidkii falkan ayaa ka dhacay halka lagu magacaabo Isxiji Waaq oo ka tirsan xaafada gubta waraana helnay ayaa sheegay in dilka dhalinyaradan loo adeegsaday tooray kadib markii loogu galay goob ay ku sunaayeen dilka kadib waxaa goobta gaaray ciidan ka tirsan kuwa amaanka waxaan daqiiqada ay goobta ku sugnayeen ciidamada amaanka baaritaanna ay ka sameeyeen goobta ciidamadii tagay inkastoo ay san jirin cid ay u soo qabteen dhalinyarada la dilay ayaa midkood lahaa sandaqad sida la sheegay ku agtaalay halka dilkooda uu ka dhacay midkood ayaana si weyn lagu garanayay xaafada kaas oo lagu magacaabi jiray Saciid Xasan Jilcu mas'uuliyadda dilkan waxaa sheegtay maleeshiyaadka Al-Shabaab waxayna ku eedeeyeen ragan inay ka ganacsan jireen waxyaabaha maanka duriya inkastoo kulmiye aysan si rasmi ah u xaqiijin karin warkaas dilalka Al-Shabaab bay u geysanayaan shacabka Muqdisho iyo dhalinyarada ayaa maalmihii la soo dhaafay sii badanaysay inkastoo dowladda Soomaaliya aysan waxba ka qaban waxay si ciidamadooda ay tagaan goorta uu dilka dhaco iyaga oo halkaasii ka sameeya baaritaan deeqo mahadsanid Cali dabqa saar geystay ayaa ka kacay suuq bacaad oo ku taala degmada Yaqshiida gobolka Banaadir waxaan ka wareysanay wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal oo ku sugan goobta markana maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah ku fulisay Dar Xuseen Maxamed Cabdi Nuur iyo Cabdirisaaq Nuur oo ay kol hore rideen heerka maxkamadda ciidamada Dar Xuseen Maxamed Cabdi Nuur ayaa horey u dilay xaaskiisa halka kan kalena uu dilay askari ka tirsanaa booliska Caratuurka oo ah waqooyiga Baydhabo ayay toogashada ka dhacday saaka Hukoomada Soomaaliya ayaa ka dalbatay dadka ku nool Muqdisho in ay dhigaan banaanbax ay kaga soo horjeedaan Al-Shabaab Xasan
maxamed xuseen warso saareena saaka hayno waramo wasiirku xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al-Adala oo ka hadlay golaha ciidanka dawladda iyo kuwa deegaanka ee hubka qaatay ay ka soo hoyeen dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab ee ka dhacay maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa waxa uu sheegay in dadka ku nool Muqdisho looga baahan yahay inay banaanka ku soo baxaan oo aysan u cabornaan cabsida Al-Shabaab wasiir Al-Adala ayaa xusay in dadka ku nool Muqdisho looga baahnaayeen inay hub u qaataan la dagaalanka Al-Shabaab balse si guud looga baahan yahay in amniga caasimada ka shaqeeyaan maadaama magaalada Muqdisho ay gaar u tahay dhibaato joogta ah oo uu sheegay inay kaga imaanayso Al-Shabaab dadka magaalada Muqdisho waxay u baahan yihiin wax yar oo ay kor u hadlaan hadda inay qori qaataan oo baa wax yar oo ay kor u hadlaan oo ay soo baxaan u baahan yihiin oo banaanka ay imaadaan waqti loodeen taayir kuwa gudoomiya waa socota laakiin anaga nagu xirantaa inay nagu dheeraato oo xogaa ayaan ay aan sii jiitan iyo inaan maalmo isaga soo gabagabeyn waxa qawaarijta lagu sameeyay ku dhacay Hirshabeelle iyo Galmudug joogta waxaan la qiyaasi karin ahayd waan la rumaysan karin wax la rumaysan karo ka dhigayna waa dadka oo banaanka u soo baxay oo diiday in aanay magaalada Muqdisho lahayn awooda masaajid Cali Gudud ama Muqokori ama Baxdo ama Xaradheere taala inayna Muqdisho oolin oo bulshada Muqdisho aanay taas awoodin suurta galma waana soo baxnay oo nimankii aan hadda jecelnahay oo dadkeena ku qaarkeena ku qanacsan malihiin oo waana kana halkaana joogna maxaan marka sugeynaa oo nu fadhinaa dhulalkii gobolnimadu ka dhacday oo hiiraan ay ugu adkayd oo galmudu kamid ahayd oo Shabeelle dhex kamid ahayd hadii la isku geeyo iska dhaaf soobe wan soobe tu dadka ku dhintay nooga ma dhinto halkaas qarax dadka nooga dhintay nooga ma dhinto waxa idin la tahay subaxii hadii dadka magaalada is dhaarsadaan oo banaanka u soo baxaan cunug baabuur qarax wada iyo cunug yar oo basoolad wata iyo mid tuugo oo maaragtay dib jir ah in ay ku dhex noolaan karaan mid idin la tahay maxaa keenay inay magaaladaani xabsi ku jirto oo magaalooyinka kale oo dalka aanay xabsi ku jirin Muqdisho inta badan waxa ka dhacay dilal iyo qarxay ay geysan Shabaab madaxda dawladda ayaa dhowr jeer ugu baaqay dadka ku nool Muqdisho in dawladda ay kala shaqeeyaan ciidanka amniga si ay kaga adkaato kooxaha Al-Shabaab Daacish iyo ciyaal weero Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray xalay magaalada Kampala ee dalkaasi Uganda halkaas uu toobar ugu soo xirayo cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ay Soomaaliyeed sidoo kale madaxweynaha ayaa kulamo la qaadan doona madaxda dalkaasi safarka madaxweynaha uu ku tagay dalka Uganda waxaa ka waramaya agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Cabduqaadir Cali Dige Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Kampala ee dalka Uganda waxana uu ka qayb galayaa madaxweynaha jamhuuriyadda munaasabad ay ku qalin jabinayaan cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo tababar ku qaadanayay dalka Uganda bilihii la soo dhaafay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta badan safaradiisa waxay ku saleysan yihiin taageero u helida dagaalka ka dhanka ah qawaarishta Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya dawladda Soomaaliyeed ay doonayso inay ka erib tirto waxana dadaalka intiisa badan uu madaxweynuhu ku bixiyaa tayeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo tababarkooda si ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay isugu filnaadaan amniga qarankan ay ugu filnaadaan qawaarishta dalkan ay uga xorayaan ugana erib tiraan Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa shaacisay tirada dadka isdiiwaan geliyay ee degmooyinka iyo deegaanada maamulkaasi. Saciid Xasan Faarax ayaa soo waramay. Guddiga kumelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland ayaa shaaciyay wadarta guud ee liiska hordhaca ah ee diiwaangelinta codbixiyeyaasha gobolada iyo degmooyinka Puntland iska diiwaangeliyay diiwaangelinta muddooyinkii u dambeeyay deegaanada Puntland ka socotay. Tiro kor u dhaafaysa 400 oo kun oo ruux ayaa iska diiwaangeliyay doorashada qofka iyo codka ah ee deegaanada Puntland ka socotay sida uu shaaciyay guddiga doorashooyinka ee Puntland. Iyadoo gobolka Bari uu ugu dad badan yahay haddana waxaa la soo sheegayaa in gobolka Mudugna uu wax yar u soo jiro dhinaca tirada markaasi ka soo baxday gobolada Puntland ee dadka iska diiwaangeliyay iyadoo gobolada Puntland dadka iska diiwaangeliyay laga diiwaangeliyay inta badan gobolka Bari balse gobolka Mudug ayaa waxaa la sheegay in uu kaalinta labaad soo galay isla markaasina dad tiro kor 400 kun u dhaafaya ay iska diiwaangeliyeen Doorashada golayaasha deegaanka ee deganada Puntland ka qabsoomi doonta 25ka bisha shanaad ee sanadka 2023ka ayaa dadkan tir ahaan 400 kor dhaafaya ay ka codayn doonaan iyaga oo dadka markaasi ay doonayaan ay codkooda siin doonaan
dadkii iska diwaan galiyay gobolada iyo degmooyinka Puntland tiradooda hordhac ah iyadoo sida xeerarka doorashooyinka ee heerka is diwaan gelinta ay qabaan in muddo toddobaad ka hor ah si hordhac loo siidaayo is diwaan gelinta sida la socotaan inaga waxa aan ka hadlayno ama aan shaacinayno arabna afeefta kuwaad aan sheegno inay tahay inaanay ahayn tirako ay tahay isdiiwaan gelin muwaadiniinta u furan oo ah fursad ay haystaan balse aan khasab ahayn qofka muwaadinka inuu isdiiwaan geliyo ee diiwaanka codbixiyasha Puntland ee rasmiga ah ee hordhac ah iyadoo gadaal laga soo saari doono marka la kiliin gareeyo ama waxyaabaha erroriska meel ay ku jiraan la saxo ama dadka wax ka khaldameen loo saxo waxaan baan sameyn doonaa inaan soo din filan marka liiskan waa liis hordhac ah ee tirada degmooyinka isdiiwaan gelinta laga sameeyay guud ahaan Puntland oo ku jira diiwaanka codbixiyasha Puntland oo 37 degmo oo ku kala yaal 7 gobol Puntland wadarta guud ee codbixiyasha isdiiwaan geliyay waa 400,102 codbixiyasha saxda ah ee sida saxda ay soo diiwaan geliyay waa 385,073 muwaadiniinta ama codbixiyasha isku dayay inay isdiiwaan geliyaan laba jeer oo systemku qabtay waa 16,047 oo u dhiganta 4% halka 96% ay si sax ah isu diiwaan geliyeen isbarbardhigga jismiga ama rag iyo dumar codbixiyasha marka isbarbardhigto 203,146 oo u dhiganta 50.6% waa rag codbixiyasha dhadigaana waa 197,974 oo u dhiganta 49.4% codbixiyasha isdiiwaan geliyay wadadoodu u dhaxayso 18 sano ilaa 30 sano waa 60% codbixiyasha isdiiwaan geliyay halka wax ka cad in dadka isdiiwaan geliyay u badan yihiin dhalinyarada Siciid Xasan Faarax KNN wararka Puntland halka aad warkaasi kala socotaan waa KNN markana akhbaaraadka dibadda xafiiska madaxweynaha ee Ecuador Lasso ayaa ku dhawaaqay in tirada dadka ku dhintay dulgariirkii ku dhuftay dalkaasi Sabtidii meel 19 km u jirta mid ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ay gaartay 12 qof maamulka ayaa duubay dildilaaca ka dhacay dhismayaal iyo guryo ku yaala marka lagu daro burburka darbiyada qaar waxay mas'uuliyiinta ay amar ku bixiyeen in la xiro 3 goobood madaxweyne Lasso ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu ku baaqay muwaadiniinta in ay isdajiyaan ugu dambeyntiina warbaahinta Ruushka ayaa sheegtay in subaxnimadii Axada in madaxweyne Vladimir Putin uu booqasho lama filaan ah ku tagay magaalada waa magaalo kamid ah dalka Ukraine taas oo ah tii ugu horeysay ee nooceeda tan iyo markii uu qarxay dagaalkii Kiev wakaaladda wararka ee Ruushka ayaa sheegtay in Putin uu gaaray magaalada oo uu Ruushka gacanta ku hayo tan iyo markii uu bilaawday dagaalka Ukraine sanadii hore taasoo qayb ka ah safar ganacsi guud ahaan warkii subaxad kala socoteen KNN wanaaga inta